إلى تريا عيد ميدا كلابي حدون تا قبل كوقوية ودن كيتوبيا يا تيغري وحساسي ما انت شاعي رئيس الوزراء ودن كيتوبيا بيا يا أحمد شاعك قادس تانيا تيميد يودر رئيس الوزراء ودن كاسو وجهيو عداد السيحو قي سانيا او كساسان ان سوك بكبيا تقال كا تيغري عيد مدى لبضا ودن ايتوبيا يا سوك لير تريا لغو هدي ان كي قي سان حدو كتبيا كمي ديهين دي لو دراديا يسوك لا كوفزي دولة ده ايتوبيا يا سوك لير تريا يا مدبين ان عيد مدى تريا كسوكي يهين قبل كا تيغري ayagoo ka hor imanaya cadeymo xoogan oo laga helayo dadka deegaanka iyo diblomaasiyiinta ayaa xitaa qaar ka mid ah shacabka militariga Ethiopia iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka iyo militariga wadanka Ethiopia ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa ugu dambeyn qirtay kaalinta Eritrea dagaalka kadib khudbadda salaasadii u jeediyay baarlamaanka wadankaasi wuxuuna kadib khamiistii u duulay wadanka Eritrea gaar ahaan caasimadda Asmara sidoo la kulmay madaxweynaha wadankaasi intii lagu guda jiray booqashadeeda dawladda Eritrea waxa ogolaatay inay ciidamada kala baxdo xuduudda Ethiopia ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Ethiopia bayaan maanta lagu daabacay bartiisa Twitterka ciidamada difaaca qaranka Ethiopia ayaa la wareegi doonaa ilaalinta aagga xuduudda laga bilaabo iminka ayuu sii raaciyay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia wasiirka warfaafinta Eritrea oo xiriir la sameeyay qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee caalamka ayaa ka jawaabin codsiga loo diray ee ku aadanaa inuu ku hadlo arrintaasi hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ku eedeeyay ciidamada Ethiopia dilal boqolaal shacab oo Tigray bishii November markaasi xasuuq ka dhacay magaalada Aksum xamsad raha wararka telefishinka madaxa banaane saar